sanka iguma jire balaayo ni qaad waxa waaye waxa waaye isheeg bira ay xiran soomaali ma maqa ku minu gooyaa anoo qurba tegin meel aadin soomaali ma maqa ku eriyadu ay gooyaan hadaa qurba taga ka waran inta meeshina imaado baa wajigaanay bedelan lahaa maxaa dhahdeen hooy mataalo xagee waxaasaan dhiilaa سلامت مقال اسمي يا وقا سلامت واني قا بسم الله الرحمن الرحيم سلامت لا قاد انك او شرف بدن ملك اني لي غريبو انك او شرف انك او ما هي شرف بدن يا ملك اني بس لي غريبو على دين دتك اسكن كنتي راح سنكي يا كشي ورسنك براي حين قلت جراني شيغه اوكي اداي سنكي يركا الحمد لله دو انت ارتلاي سيكو نفسنا ايد balaay ku gaddare waxaa lahaa qofku siduu yahay ku maleey adaasaas ahmiya meelaha shishada iyo tubaaka ku gadgada oo tubaaka shishada caba yaa ala oo dhaqan xuntaa kuumtii dhaxbax qolkeeya aad meelahaas tubaaka iyo wax shishada lagu cabo ayub waxyaabo kaluu ka madaxa iyo wax kasta soo qaado waxyaabu ka sheekeyn jirina ka sheekee may laadaa bedelaysi sooma ayubana io suurooni gamekaas ay naga dhexeeya walaashay baa tahay waan ku ixtiraama gamekaas sidiyaatay wada ciyaarno jaamac waxa waaye ibalanso waa rabtaa ii suuro waa sheekadaada helow may walaahi walaahi walaashay aad baa kuu jecelahay walaashay baa tahay aan kaa codsanayaa inta caawa gamekaas ciyaarayno inaad warka iga yarayso idiyo sunsanima ilala jaamac warka iga yaray nool kaa war badan ad tiktok ma jooga anima wa hadle guys anima hadla u sheegaaroosaagshimea laba hambali weyaan anoo aroos kale iyo anoo boqol kun gaari weyaan insha allah laba hambali weyaan aroosantaba life kula joogtaa aroosantamay gifter ku dhiigle waaye buuqaasi nikiri soomaalidalla toosheeda iska saaran tahay maxaa waxan maxaa keenay isbaax sida iisoo fiirinaysaa walaala iga qale anaa wallahi maxaynaasa iga soo fiirinaysid jaamac waa cidish abo maxaa cunta ma ii sheegta ana cune waxaasoo dhani waa jacaylka iyo qabowga iyo nafiska markaa hesho qof kula qosla kaaf markaad faraxsantay kula farxa intaa haddaad hesho waa cayileysaa mahe nafsiyana waa cayileysaa oo yaa kugu dhahay anaga waxnaga qosuliyey waxaan jecel mahaysano adi su-aala ay weydiisay su-aasha kaaga jawaabo niyaddu isku dhisooya hal wax mahaayo ayno dhimana okay ilaaaaama asxaabta kumatigiina waa arkaa hayaabanahayba ya gabadhii maxaa ku dhacay okay waxaa samaynaynaa innagaa kala baxayna okana way joogtaa okay jaa dhulka isku tumaya caadi waaye waxbaa xanaaqina walaalahayga dhinacaas caadi waaye gabadha muu iska gadaayaa hadalada ku hadlaya maxaa waaye gabadhu iska gadaa umaleynaa marka qaraarsantay waa saan oo kale yaalaga dareemi misbax yaalaga dareemi walaashay misbax ila hadal misbax markaa gameka soo gameka markaa soo gelayna waa kuu sheegay waxaa ku dhahay walaashay ay naga dhexayso fooradu ha ii suuroon ha ii qoslintaas waa kuu sheegayfooradaa samee bas yiri walaale macaan ilaa hadda ani waxa waa isku markaas u dhadejin okay fooradaada qaadanaysaa isdeji hiidka gaara umaleynaya cunugeen